بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية محمد حسين روبلة مركو أركي قدم كوي لواتنا دي دستور كوم الجار كجمهورية الفدرالية الصومالية فقرد يسكوات إديجا يا خوف كستا أو سيشر يا كود جندول كجمهورية وحو حق له يه إنه سحرة ودقي كرو وده سعون كرو مال كستا أو ذلك كم إذا كان بيح كرو يضل تحرع يا أمر كي وصو صاري رئيس الوزراء محمد حسين روبلة كوي لواتنا كجولاي لابد كون كوي لواتنا كأسير عاد أقيا حيي in qof mawaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dago deegaan ama gobol ka mid ah jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lagana jawaabayo falkii maanta ee mawaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka aadan cade taas oo xad gudub ku ah amarkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee mawaadiniintaas ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu xilka ka qaaday ko Abdullahi Aadan Kulane madaxa shaqaalaha hay'adda sirdoonka ee nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed labo Cabdi Wahaab Sheikh Cali taliyaha nabadsugidda garoonka Aadan Cade ra'iisul wasaaruhu wuxuu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in talaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladeynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas'uulku ka yahay wabillahi tawfiq.